taliyaha guud ee amniga deegaanka Hoosingo ayaa ka hadlay caqabadda haysata ciidanka deegaankaasi, isagoo tilmaamay inay weli haysan agabkii ciidannimo. Waxaana intaa uu ku daray taliyaha in ay u baahan yihiin agabka ciidannimo in ay si degdeg ah uga helaan dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Waxayna sheegeen in xiriiro fara badan ay la sameeyeen dowladda maamul goboleedka Jubbaland, ayna tilmaameen in ay weli ka helin jawaab rasmi ah oo ka socota wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Jubbaland. Waa kan taliyaha oo la hadlaya oona baaq u diraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mid maamul goboleedka. Afar qori ilaa shan qori burburtay oo qabin lahaa. Marka dhibka na haysto hub la-aan, ciidankii oo saad lahayn, ciidankii oo daawo lahayn, stationkii oo dhisnayn, oo macnaha meeshan qabiil qabiil mooshe weli dowladda inta u imaato dowladda anoo oo horeyna oo had maxaa lahaysaan station u yar hagaajiyo. Ikor hal qalbisa ku dhisnayn jiray Aljaamirkaasitay hal badan tahayna laan diguur oo kalabarka ee meeshan maxaa lahay Baqdaad iyo Hoosinka inta u dhexeyso kalabarad baa 4 kilomitir aa jirta Baqdaad noo jirta kalabarad maxaa noo laan diguur 22 ayaa jirta. Marka meelahaas howlgalyo lagu gaaray Amazon inoo isla socon waa jirta. Dhibka na haysto waa hub la-aan, ciidanka oo saataasin, baabuurta xamarta saad karina, baabuurta utaad marta waxay laga qaad weli oo birka xaydheer isaga dumaayaa saad karina. Marka dhibkaas macnaha na haysta daawola-aan waa jirta, askari iyo hadda rag dhamaada xoogood maxaa u dhig baxan daawola-aan rag macnaha meel ku dhaca xabad ka dhaca oo daawo daah lahayn maxaa lahay kagabsan lahaayeen. Marka dhiijojin la-aan saas ku noqdeen amso mooshi meel kale daawo nooga horeysa mise malaho ammaanka waa boqolka boqolka magaalada waxa ka dhib ku jira waxa siyaab ku dhowmaala boqolka boqolka waxa baaqay anu macnaha hub iyo waxaydna la seegaar karana seegaaran hubka ugu nootar iyo siyaasada anagu waa howlgal meesha macnaha aaday ba diyaar baan ahaa howlgelina waxbadna markasta oo diyaar baan ahay hub la-aan baa jirta hub in nootar. Marka maadaama meel kasta oo laga dhawaaqay macnaha howlgal oo anoo naftayn diyaar u nahay anoo ikran sugeynay howlgal ku dhaanay in macnaha la howlgal meel kasta oo asan ay iyo waxay joogo in la howlgalo maadaama dowladda ku dhaqtay waxaa anoo rabnaa in macnaha hub oo dhiman dhammaystiran isaamidis iyo waxay siili macnaha nabad inta maanaya maqnaad waxnaya maqan oo kale ma rag la tiyaaltamay oo macnaha diyaar iyo ciidan waa ugu jooga meeshan hub la-aan maanaha sa gobolka Jubbaland. Saa darteed waxaan rabnaa in aan warbixinta waxa baahi aan qabno inaan halkan aan kaga cadayno dowladda Jubbaland. Annaga waxaan nahay askar Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Jubbada ku nool. Waxaan diyaar u nahay mar walba in aan cadowga meel uu joogo xogtiisa aan helno si howlgallada aan u samayn karno mar walba halka ay joogaan in aan gaadhno oo aan ka hortagno intaynan noo soo dhowaanin ama ay nagu soo gelin gudaha ayaan diyaar u nahay. Laakiin cillad jirto awgeed ayaan howlgallada qaarkooda ay nagu suurtagelaynin sida xagga saanida militari ha ahaato dabo hubkii aan haysanna weli aanan soo gaarin. Hadda Hoosingo waxaa la hayaa muddo dhan ilaa 7 sano. 7 sano waxaan ku noolnahay yacni ama aan amnigeena aan ku sugaynaa degmada Hoosingo hubkii deegaanka shacabka ay lahaayeen. Alxamdulilah wax badan aan kusoo gudubnay, laakiin waxaan codsanaynaa dowladda iyada aan ka codsanaynaa in ay nala soo gaaraan hubkii loogu talagalay cadowga Soomaaliyeed in lagu dagaalamo. Saa darteeda waxaan dowladda mar walba mar iyo 2 iyo 3 aan ka codsanaynaa qaal culus ay kula jiraan kooxda xarakada Al-Shabaab ayna u dhow yihiin xadka kala gooya dalka Kenya iyo Soomaaliya, ay tilmaameen in caqabadooyin fara badan ay ka soo wajihi karaan arrimahaasi. Xasan Cabdikariin, GTN TV, Hoosingo.